halkan waxaan ku duubayaa heestii ama maansadii aan ugu talagalay inay dadkayga la hadasho dadkayga gaar ahaan afrika oo dhan la hadasho waayo nimankan la yidhaa reer yurube dayaxa koray iyo inagu dee midna 12 bilood kumu dhal midna 9 bilood ilaa nebi aadanna afrika mawdaasunbay haysaa qaxanunbay islaa u hoosaystaa dadka dadku inuu wax qabsadaa wanaagsan anigoo maanse ku sheegaya waxaan bushaaraan deehaya bushcero weeyaan dad yahow bilkhayr baydna dhah dadweynteenna iyo berriga bur weeyaan deen nimcadu buruhu waa daa fadhiya barkuma taa waxa ka dhigay dadkii kala bixi lahaa ayaa ku lugay bahdilan inay basar kala tahoon markaasina been ahayn buruufkii baan haya biyaankana waan ku siin maxaa biyo duulayo xareed iyo buqdhaa beeshta waxaana mara baraynu ku kaydiniya haddaa dhaaman badan xidhaan bannaanada qaaligaa buskiyo banankeena dihin barwaaqada kala baxdaan balbaaqayga maqlo markaa bismillaahi iyo boqorkiina kaashtanaya barkoobas qof aan kaasii bilayn inaad baryo hoorsatana bukaan baa laga dhaxla bilaabaa qamandiiyo bacdiyo deebuul hunguru bustaa iska horreyn dhibsaarad kama horreyn bidhaantii xoolihiiyo bartiibuu naga qaribay barbaartii waa habsan bishee habsan baynu nahay baraadli ideenna iyo baashaalkeennii badnaa bartaa waa kayna dhigay waxaa loo baahan yahay aqoontaynu baahiniyo intoo barataan farsamo allahay baa baaqiya bustaa qoyan tuuro oo wax soo saar beegsado baraargoo ka kar birdhaylee waa daryaba waxaan laga badko baxay maqaaxida buuxda iyo buhaankiiyo qaylad iyo sigaar lagu buufiyiyo bigays lagu fuuda iyo barjaha meel loo fadhiyo danteennaa baylahdiiyo dhaqaalaha wada burburay ka wada baabiyo waa biyo isaga bilowgii adduunyadiiyo berigii dunidan cusbayd ku weyno barbarada ahayn bahdee nebi aadan dhalay intay booqdeen dayax ayay kor uga baxeen baraaray ku nool yihiin ilaa berigaa inagu bartiibaynu taagannahay waxaan basar xuma ahayn koloo maynaan bedelin bariiskiiyo baastadiiyo sonkortaa u beerraqdaan waxaa bacadlaha dharyaal inagu waynu beexsanaa bilee qaar soo dhaxaan waxaa loo baahan yahay aqoontaynu baahiniyo intoo barataan farsamo allahay baa baaqiya bustaa qoyan tuuro wax soo saar beegsado bareer ugu kaca